dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida midiga, fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo arbaca ah, qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. xog xasaasiya beelweynta hawiye shirkoodii oo loogu hanjabay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo iyo taliyaasha ciidamada nabadsugada iyo lugta iyo booliiska sidoo kale islamarkaasina la sheegay qorshaha ay wadaan waa inay ka waantoobaan. shirweynaha hawiye oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan hoteelka jasiira ee magaalada muqdisho ayaa si adag looga hor yimid muddo kororsiga labada sano ahay ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu samaystay. shirweynahani beelweynta hawiye oo ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada iyo dad kale oo lagu marti qaaday shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah. hawiye oo kacay islamarkaasina dhegta dhiigga u daray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo. mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa warbaahinta ka hor akhriyey. warmurtiyeedkaasi ayaa sheegay in shirweynaha uusan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanayn farmaajo oo weli ku sugan filla Soomaaliya. in si deg deg ahay looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ahay shirweynaha waxa uu ku adkaynayaa in waddo kasta lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha beelaha hawiye. sidoo kale waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkani in si dalka looga badbaadiyo ay shir deg deg ahay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda kaasi oo uusan goobjoog ka ahayn farmaajo si dalka uu doorasho u aado. shirweynaha beelaha hawiye waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ahay wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynaha muddixileedkiisa dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. waxay digniin adag u direen taliyaasha ciidamada lugta nabad sugidda iyo booliiska oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga sharci darrada ah iyagoona dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadda. ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeedkani lagu sheegay in go'aankii golaha shacabka ee muddo kororsiga aysan ku matelin shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ay si deg deg ahay uga laabtaan go'aankaas oo xasilooni darro u horseeda dalka. si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadee farmaajo ayaa hurdada u diiday shirkii xalay ka dhacay magaalada muqdisho ee beelweynta hawiye. dhinaca kale Rooble oo odayaal habar gidir ahay u sheegay qaabka ay u wajahayaan arrinta Saadiq John. kulan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay odayaasha beesha habar gidir ee taageersan dowladda ayuu ku caddeeyey in dowladda wakhtigeeda dhammaaday aysan duulaan iyo weerar ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Jeneraal Saadiq John oo xilkii iyo darajadii toddobaadkii hore uu ka xayuubayay farmaajo. suldaanka beesha habar gidir Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dammaanad qaaday in dowladda xilligeeda dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka shir kale oo fariisin u ah Saadiq John. ra-iisul wasaaraha wuxuu noo dammaanad qaaday in dowladda aysan duulaan ku ahayn shir kale, Saadiqna aysan duulaan ku ahayn, arrintaasina ay jecel yihiin qaab wada hadal ahi iyo isfaham in lagu dhammeeyo, ayuu yiri Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixiyey wixii ay isla garteen ra-iisul wasaare Rooble iyo waxgaradka beesha habar gidir. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray welwelka iyo cabsida maalmahan ka jirtay Muqdisho isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarto shacabka deegaanka shir kale degan, islamarkaasina aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas-uuliyaddeeda qaadeen. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya madasha badbaado qaran oo dalab xasaasiya u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay islamarkaasina sheegtay inay marnaba aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya. madasha la magac baxday badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xiriirta xaaladda dalka u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay. qoraalka ay madasha la wadaagtay golaha ammaanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga uu ku dhaqaaqay farmaajo iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. madasha badbaado qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeedaan go'aanka golaha shacabka uu ku ansixiyey qaraarka labada sano ee soo socoto. go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha laba sano waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri warqadda loo diray qaramada midoobay. sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa qaramada midoobay ka dalbaday in fariintooda laga hor akhriyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay.
waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in tallaabada ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, farmaajo iyo fashilka ku yimid wadahadalladii doorashada. Si kastaba ha ahaatee, madasha badbaado qaran ayaa qaramada midoobay warqaddaas u diray ummadda Soomaaliyeed waxa ay taagan yihiin farmaajo dalka ayuu sii hurunayaa, waxaana loo baahan yahay in uu ku soo laabto gogoshii Afisyone si doorasho xalaal ah loo wada qabto. Laakiin farmaajo ayaa arrintaasi ka cagajiidaya, weli cadaadis xoogan ayaa saaran. Guddoomiyaha Afrika ayuu ka soo laabtay, hase ahaatee wejigabax ayuu kala soo kulmay, weli waxa uu doonayaa cid taageerto go'aankiisa ee 2 sano. Dhinaca kale, mas-uul sare oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahino dheeraad ahi ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca miinada ahi oo maanta ka dhacay waddada Daarussalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan lala bartilmaameedsaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Daaneel Cabdi Maxamed Maxamuud, kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi kadibna u geeriyooday Allah u naxariiste. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeya halkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa aad u kacsaneed wax yar marka uu qaraxa dhacay kadib, waxaana muddo kooban uu haka ku yimid dhaqdhaqaaqa wadada gasha xaafadda Daarussalaam. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Daaneel ee ku aadan dhacdadaasi. Qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah amniga Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Puntland oo soo saartay go'aan lagu mamnuucayo jarista dhirta geedaha, maamulka Puntland ayaa sheegtay in deegaanadooda uu aad ugu xoogaystay jarista dhirta laga sameynayo dhuxusha, isla markaasina ay dhibaato ku tahay deegaanka uu xaaluf ba'an ku jiro. Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Cali Geelle ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay deegaano badan laga jaray geedaha si dhuxul loogu sameeyo, halka deegaano kale ay Puntland ku guuleysatay inay ka joojiso dadkii jarayay. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in Puntland ay mamnuucday jarista dhirta si dhuxul loogu sameeyo ciddii lagu arkana tallaabo sharci ah laga qaadi doono, sidoo kalena dhowaan ay soo saari doonaan go'aano ku saabsan ka hortagga jarista dhirta laga shidayo dhuxusha. Ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu sheegay in haddii aan la joojin jarista dhirta deegaanada Puntland, dhulkooda uu noqonayo mid la xaalufiyey, taasina aysan u dulqaadan doonin wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland. Dhowr jeer ayaa maamulka Puntland waxa uu soo saaray go'aano lagu mamnuucayo jarista dhirta dhuxusha laga shido, hase yeeshee go'aanadaasi aysan noqon kuwa dhaqangala oo weli si caadi ah dadka ay dhirta u jartaan isla markaasina dhuxul ugu soo saartaan. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Maadsanid.